bismillahir rahmanir rahiim galab wanaagsan halkani waa xog baahiyaha ciyaaraha barnaamijkeena galabta waxaynu ku eegi doonaa natiijada kulamadii shalay la ciyaaray ee Euro 2020 iyo kuwa maanta la ciyaari doono iyo sidoo kale natiijooyinkii Copa America oo xalay 2 kulan la ciyaaray waxaana barnaamijkeena aan ka marnaan doonin wararkii ugu dambeeyay ee suuqa kala iibsiga ciyaartoyda fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka subscribe saar haddii muuqaaladeena ay ku cajabiyeen fadlan like saar like waxa ay naga caawinaysaa in muuqaalku asxaab نجارو مع السندين aynu ku bilawnay shalay waxa la ciyaaray 3 kulan oo kamid ah Euro 2020 kulankii ugu horeeyay ayaa dhaxmaray xulalka Ukraine iyo waqooyiga Macedonia waxa ayna guusha 2 gool ay ku raacday xulka Ukraine ciyaarta labaad ayaa dhaxmartay xulalka Denmark iyo Belgium waxaana 2 gool ay guusha ku raacday Belgium kulankii ugu dambeeyay ee xalay ayaa dhaxmaray xulalka Holland iyo Austria waxaana 2 gool iyo eber ay guusha ku raacday Netherlands xulalka Belgium iyo Netherlands ayaa ku biiray xulka wadankaasi Talyaaniga usoo baxay wareega 16 ee Copa Euro 2020 sidoo kale maanta ayaa la ciyaari doona 3 kulan oo kamid ah Euro 2020 waxaana ciyaarta ugu horeysa ay dhaxmari doontaa xulalka Sweden iyo Slovakia ciyaarta labaad ayaa dhaxmari doonta xulalka Croatia iyo Czech Republic waxaana ciyaarta saddexaad ay dhaxmari doontaa xulalka England iyo Scotland sidoo kale xalay ayaa la ciyaaray 2 kulan oo ka tirsan Copa America waxaana kulanka ugu horeeyay uu dhaxmaray xulalka Colombia iyo Venezuela waxa ayna ku soo gabagabowday ever halka xulka Brazil oo 4 gool iyo waxba uu ku garaacay xulka Peru caawa ay jirtaa ciyaar aad u adag oo kamid ah Copa America waxaana xulalka Argentina iyo Uruguay ay isku wajihi doonaan caawa kulanka labaad ayaa dhaxmari doona xulalka Chile iyo Bolivia markan aynu eegno wararkii ugu dambeeyay ee suuqa kala iibsiga ciyaartoyda kooxda Atletico Madrid ayaa isugu geyn doonta xoogeeda oo dhan sidii ay ula soo saxiixan lahayd kabtanka xulka Wales iyo naadiga ay dariska yihiin Real Madrid ee Gareth Bale sida ay ku waramayso El Gol Digital kooxda heysata horyaalka La Liga ayaa dananaysa saxiixa laacibkan oo looga baahnayn garoonka Bernabeu Bale ayaa 2013 Real kaga soo biiray Tottenham waxa uuna ka mid noqday xidigaha lafdhabar ku ah naadiga Blancosca balse labadii sano ee ugu dambeysay ayaa siyaabo kala duwan waxa xidig uu dhacay kursiga kaadka naadiga waxaana sidoo kale khilaaf xoogan uu soo kala dhex galay macalinka Real Madrid oo macalinkii hore ee Real Madrid Zinedine Zidane waxa uuna ugu dambeyn xilli ciyaareedkii la soo dhaafay si amaah ugu laabtay naadigiisii hore Tottenham 31 jirkan ayaa xilli ciyaareedkan iyo ku dhameystay 16 gool waxaana kooxdiisa Spurs uu ka caawiyay inay u soo baxaan Europa Conference League inkastoo shaqada naadiga uu ku soo laabtay macalinkiisii hore ee Ancelotti haddana waxaa la tilmaamayaa in naadiga aysan bedelin go'aankeeda oo ay doonayso Bale inuu ka baxo kooxda macalinka Atletico Madrid Simeone ayaa raadinaya ciyaaryahan la mid ah Bale oo ka ciyaara weeraryahanada gadaashooda waxa uu naxariisiisa u gudbiyay maamulka naadiga sidoo kale laacibkooda reer Portugal ee Joao Felix ayaa dalab ka helay kooxda Manchester City waxaana macquul ah in Bale ay doonayaan inay bedel uga dhigaan xidigaasi haddii uu ka baxo Madrid kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa dalab ka gudbin doonta weeraryahanka kooxda Atletico Madrid ee Joao Felix xagaagan waxaana macquul ah in naadiga reer England ay dalabkaasi ka mid dhigto xidigeeda reer Portugal ee Bernardo Silva kooxda Pep Guardiola ayaa suuqa ugu jirta helida weeraryahan cusub markii ay fasaxeen weeraryahankoodii reer Argentina ee Sergio Aguero oo ku biiray kooxda Barcelona kooxda City ayaa rabta Harry Kane inuu bedel u noqdo Aguero balse haddii ay ku guuldareysatay heshiiskiisa ay Sky Blue u dhaqaaqi doontaa xidiga kooxda Atletico Madrid ee Joao Felix sida ay qorayso Eurosport City ayaa isu diyaarinaysa dalabka 20 jirkan waxaan xidigan ay macquul tahay inuu ku kaco lacag la mid ah tii Atletico ay ku soo qaadatay oo gaaraysa 113 milyan oo pound dhinaca kalena kooxda kubadda cagta ee Leicester City ayaa laga aqbalay dalabkii ay ka gudbisay weeraryahanka tayada leh ee kooxda Red Bull Salzburg Patson Daka waxaana goordhow ay ku dhawaaqi doontaa saxiixiisa si rasmi ah daayirka reer Zambia ayaa ka mid ahaa weeraryahanada da'da Yurub loogu doonista badnaa waxaana 42 kulan oo xilli ciyaareedkan uu ciyaaro kooxdiisa uu dhaliyay 34 gool kooxaha Liverpool iyo Chelsea ayaa ku dagaalamay saxiixiisa waxaana isbuucii hore sidii aan idin soo tabinay heshiiskiisa ku dhaweed Liverpool balse kooxda Foxka ayaa mar qura si xoog leh ku soo gashay tartanka waxa ayna haatan ku guuleysatay in xidigan ay ka dejiso garoonkeeda King Power Stadium kooxda Leicester ayaa ku heshiisay naadiga reer Austria lacag dhan 30 milyan oo euro dhanka kalena sida uu xaqiijiyay Charles Watts oo ah wariye gool u qaabilsan naadiga Arsenal
wakiilka daafaca kooxda Brighton iyo xulka England Ben White ayaa kulan kula yeeshay Edu garoonka tababarka naadiga Arsenal ee London Colony 23 jirkan daafaca ayay kooxda Arsenal daneynaysaa waxaana dalab 40 milyan oo pound ay ku gudbisay laacibkan iska diida Brighton waxaana haatan ay qorsheynaysaa Gunners-ka in dalab labaad uu gaarayo 45 milyan oo pound ay u gudbisay naadiga Brighton waxaana la qiyaasayaa in ay ku filnaan karto helida laacibka reer England wakiilka ciyaaryahanka ayaa ku wargeliyay Edu in xidigiisa uu diyaar u yahay ku biirida naadiga reer London sida darteedna ay didijiyaan doonistiisa tababaraha Arsenal Mikel Arteta ayaa u ah taageero weyn daafacan da'da yar waxa uu doonayaa inuu magaalada London ka howlgeliyo xilli ciyaareedka dambe dhanka kalena isla naadiga Arsenal ayaa isbuuca dambe dhexdiisa dalab rasmi ah ka gudbin doonto khadka dhexe ee kooxda Leicester City ee James Maddison maalin ka hor ayay ahayd markii si lama filaan ah ay u soo baxeen wararka Maddison la xiriirinaya Arsenal waxaana shalay warkan xaqiijiyay Chris Whitley oo ah wariye ku caan ah arrimaha Arsenal kooxda Gunners-ka ayaa raadinaysa ciyaaryahan ka dheela nambarka 10aad waxaana dooqeeda goowaad ahaa Martin Odegaard balse Real Madrid ayaa u muuqata mid ceshanaysa laacibkeeda waxaana haatan Arsenal ay dooqeeda goowaad ka dhigatay xidiga reer England waxaana ayna aaminsan yihiin in 60 milyan oo pound ay ku filan tahay in kooxda Leicester ay fasaxdo laacibkani tababaraha Leicester City ee Brendan Rodgers iyo ciyaaryahankiisa ayaa waxaa soo galay dhexgal khilaaf waxaana naadiga London ka dhisan ay doonaysaa inay ka faa'iideysato fursadaasi dhinaca iyo Talyaanigana isbuucan bilowgiisa ayay ahayd markii Juventus ay ku dhawaaqday in ay kordhisay heshiiska amaahda ah ee Atletico Madrid kaga soo qaadatay Alvaro Morata balse waxaa muuqata in ganacsiga labada naadi uusan halkaasi ku ekaan doonin xilli ciyaareedkani kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid ayaa dhigeeda Juve u soo bandhigtay dalab ah ciyaaryahankeeda khadka dhexe ee reer Spain Saul Niguez uu ugu wareegayo kooxda Turin ka dhisan halka Atletico ay dhankeeda doonayso weeraryahanka kooxda Juve iyo xulka Argentina Paulo Dybala sida ay daawacday El Mundo Deportivo Atletico Madrid ayaan ka quusan isku dayadeeda ay ku doonayso saxiixa Dybala xagaagan laacibkan ayaa mustaqbalkiisa Juve uu shaki ku jira waxaana Atletico ay tahay kooxda kaliya ee dalab rasmi ah doonaysa inay ka gudbiso laacibkan tababaraha cusub ee Juve Maximiliano Allegri ayaa doonaya xidigan inuu sii joogo kooxda balse wadahadalada naadiga iyo xidigan ayaan la isku fahmin weli waxaana loo badinayaa in marwada duqda ay laacibkan suuqa dhigi doonto barnaamijkeeni galaftana waa inaga inta